wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen warqad sheegay inay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha ayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkaasi kasmaayay nooga soo diray. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulan looga hadashay warqad maalinimadii shalay ahayd ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku aadanayd ama looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay mowqif adag ka qaadatay warqadaasi, isla markaasina ay ka soo horjeesatay gudahaanba waxyaabaha ku qoran, taasoo ku tilmaamay in arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u taalo Jubbaland oo keliya, taasoo ku tilmaamay inuu u ogol yahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan ka sii daayo war saxaafadeed aan daba joogo war saxaafadeed habraaca oo xalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kaas oo la xiriiray habka habraaca doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ama dowlad goboleedyada. Sidaa darteed waxaan ku bilaabayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay qabato doorashooyinka hordhac hannaan xor iyo xalaal ah, ujeeddaduna tahay in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka reer Jubbaland uu u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto sida ku cad qodobka 25-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qodobada 142 ama 142-aad 120-aad iyo 120-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalka waxay si cad u qeexayaan xuquuqda dowlad goboleedyada sida hoos ku qoran. Qodobka 142-aad dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka jira Soomaaliya ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah iyo maamulada ka jira ka hor inta aanan la qaadan dastuurka ku meel gaarka ahi, waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah waa in ay la tashadaan marka la qaadanayo go'aan la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Qodobka 120-aad hay-adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Qodobka 120-aad mabaadi'da dastuuriga ah, mabdi'iyan waa in la iswaafajiyaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa in ay u madax bannaan yihiin xallinta inay u madax bannaan tahay xilna ka saaran yahay in ay qabato doorashooyinka xor iyo xalaal ah, doorashooyin xor iyo xalaal ah ee ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas waxaa u xilsaaran guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka isagoo raacaya qodobka 29-aad ee dastuurka Jubbaland iyo qodobka 67-aad farqadiisa 4-aad iyo habraaca doorashooyinka ee ku cad xeerka nambar 7 ee lagu dhisay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go'an inay ilaaliso sharciga
قار أهان شرعيقة خسية أرماها دور شويك دولد فدرالك إسوماليا وعيسو سارتي ورسحافة دي السياسة دي سن كاسو تلمامي إن أي دونيسو إن أي فرقاليسو دور شويك شبالان سيدي هوري وغدع دي دولد قبالي دي قار أين كدلتي خساروين نفعي ومال بله منتشرو قضب أود السينية إن أي فرقاليسو دور شويك دولد قبالي دي دولد فدرالك ورسحافة ديتك صحافدات كذا وحي كشكتي إن قضبك أفرتن إيه الحاد إيه دستورك قرنك أو تلماميو إن إيادو فرقاليسو نتيجة دا أين سر رسميه أغدو واغدو قضب كان سيداس مقابو إيه وحا أشيغي إن كو إن ندامك متلاد وأهادو مدفران إن نظام كما تلاد وأهادو مد إسكوفلان أرنتاسنا وحي كو عدهي دستور كا دولد قبلات كا تشبلان ديار أيين أطهي إن أي إلاليسو دستور كا سيدو كلا دولد قبلات كا تشبلان وحي ديار أطهي إن أي هلان شعب كا تشبلان حقا متلاد إسكوفلان لترن سيدو كو عد قضب كالبيا لباتنات إي دستور كا تشبلان وقو دنبينتي دستورك دولة فدرالك وعسعد الشيغية قضب بدا كوركو عسان إن دولة قبلات كستنا وكردقمو حقوق دا ودستورك سينايو وحي عواقم حماء او اي كانتو فرقلنتاس شرعيقا بالمرسان وحا مسؤول كيدا وحا مسؤول كنقوندونا دولة فدرالك اي سوماليا محمد خاسم علي وحر TV Somali Cable, Megara Dax Mayo.